السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن ونكسن دا وضيال كسو دوادا برامج كسوما عليه السياسة دا وهبين والباح ليضا نوكلاء اتكاد دا وطان هاقا ميديا وحينو كسو قادنا حالا دا حساسي قا سياسة دا قدها ايدباد دبا قدو بدا انت بدا عاوة برامج كاينو ديرد كساري دونا وحي نقن دونان حالا دي وقدن بيه دورشة دا سوماليا رجادة فرماجو لغاق سياسة دا سعيداني يوليبا قولها ميدو غمشرحين تا او دقالة دري لدالة دعيا انتو دا بدا halkee ayay dhaqaale ka sugayaan faahfaahin dheeraad ah ayaan eegi doonaa xaaladda Itoobiya maxaad kala socotaa daawade ma soo ogtahay dhabihii kaliya ee Itoobiyaanku ay ka heli jireen sahayda in la gabi ahaanba la jaray yaa jaray sideese loo jaray waan idiin soo gudbin doonaa sidoo kalena waxaan eegi doonaa isbeddelka laga yaabo in ay ku timaado siyaasadda la xiriirta doorashada iyo mar kale oo laga cabsi qabo in jadwalka doorashada qayb kale uu ka fashilmo qodobadaas iyo qodob kale ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa Haga Media aad naga daawanaysaan sidoo kale Facebook waxaad naga heli kartaa page-keena Haga Media oo like iyo follow baad dhigi kartaa si halkaasii aad kala socoto wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino waa habeenimo ay sii baxayso talaado 4 ayaa soo galeysa taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 28ka bisha July sanadka 2022 hadii aynu ka hormarno qaybaha hore ee barnaamijkeena marka laga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya waa kuwa aad iyo aad loo hadalhayay dhawaanahanba waxaana fashilmay jadwalkii doorasho ee loo dajiyay dhinaca aqalka sare doorashada inay ku qabsoonto dhamaan maamul goboleedyada marka la eego Jubaland oo kaliya ayaa iminka u diyaarsan in ay doorashada qabato walow ay ahayd 25ka bishan inay qabato oo ahayd 3 maalmood ka hor mana aysan suuragalin laakiin Jubaland waxay kaga dhawdahay qabashada doorashadan 4 maamul goboleed kale ee dalka Puntland ma jirto ilaa iminka wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo xagga doorashada la xiriira oo laga dareemayo magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo ay doorashooyinka ka dhici doonaan sidoo kale Galmudug magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb oo doorashooyinka inay ka dhacaan loogu talagalay ma jirto xitaa mas'uuliyiin u sharaxan xilal kala duwan oo gaaray marka la eego aqalka sare iyo aqalka hoose Baydhabo iyo Baraawe ayay ahayd in sidoo kale xilligan mashquul xoogan ay galaan magaalooyinkaas laakiin iyaguna ma suuragalin waxaana jirta in ay ku xanibayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada beesha caalamka in lacagaha ku baxaya doorashooyinkan ay bixiyaan halka sidoo kale beesha caalamka ay dhaar ku mareen in qasnadooda aysan lacag ka soo saari doonin ilaa iyo madaxda maamul goboleedyada ay doorashadan qabtaan maxaa yeelay doorashadan dhaqaale fara badan kuma bixi doono waxaana ay tahay sababtu iyadoo ay dooran doonaan dhammaan aqalka sare marka la eego xildhibaanada maamul goboleedyada oo ah kuwa markaasi awood u yeelanaya inay soo saaraan xubnaha ku matalaya maamul goboleedyada maadaama aqalkan si toosa uu matalo dowlad goboleedka markaasi xubnaha ku darsanaya iyadoo xaalka uu sidaa yahay cabsi kale ayaa jirta oo ah maadaama jadwalka doorashada uu ka fashilmay xagga qiimeyntii lagu sameeyay iyo intii laga wada sugayay 25ka bishan in loo gudagalo doorashada aqalka sare ayaa dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa aqalka hoose in doorashadiisa saameyn arintan ay ku yeelato wili iska daba wareeg ayaa muuqda iyadoona madaxda maamul goboleedyada aysan soo saarin bayaan cad oo ay ku muujinayaan sababta mar kale dib u dhac ay ugu timid doorashada ra'iisul wasaaraha ayaa u ambabaxay dalka dibadiisa magaalada London ayuuna uga qayb galayaa shir inta badan dadka siyaasadiisa naqdiyaa oo arkaan in looga maarmay in ra'iisul wasaaraha uu ambabaxo ka oo ku saabsan arrimaha waxbarashada inkastoo shirkan ay ka qayb galayaan hoggaamiyaal saameyn ku leh Afrika sida Uhuru Kenyatta oo dhawaan xiriirka diblomaasiyadeed ee walaalaha Soomaaliya caadi ku soo celiyay marka la eegayo xagga golaha midowga musharaxiinta sheekooyinka la xiriira golaha midowga musharaxiinta ee ku saabsan in lacag la'aan aad u xoogan ay soo wajahday waa kuwa is soo taraya marba marka ka dambeysa sida aan wada ogsoonahay marka aad Soomaaliya qayb ka noqonayso hogaan waxaa qasab ah in lagu weydiyo ama lagu tumo in dowlad gaar ah ay ku wadato waxaana inta badan la tuhmayaa golaha midowga musharaxiinta qaarkood kuwa ugu cadcadba la dhigi karo in ay si gaar ahaaneed u wataan dowlado qaliijkaba u badan sida Imaaraadka iyo Sacuudiga golaha midowga musharaxiinta oo dhawaanahan sidii hore dardartoodii aan looga arag xagga bulshada iyo warbaahintaba ayaa waxaa dhinaca kale soo baxaysa in dhaqaale raadin ay ku jiraan dhammaantood qaarkood ayaa ka maqan dalka
sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas'uuliyiin kale oo dalka dibadiisa ugu maqan kuwa oo loo arko in qaraab siyaasadeed ay aadeen oo ay doonayaan lacago doorashada ay ku galaan inay soo raadsadaan. Doorashadan waxay ka adag tahay doorashooyinkii hore. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo ayaa damaciisa aad u xoojinaya. Waxaana la tuunsan yahay in ka badan 100 xildhibaan inuu gacanta ku dhigi karo haba ugu badnaadaan kuwa Soomaaliland, Koonfur Galbeed, Galmudug qayb ka mid ah iyo weliba Hirshabeelle. Inkastoo Farmaajo uu la mid yahay madaxweynayaashii hore damacii ku jiray sida Sheikh Shareef iyo Xasan Sheikh oo markii dambe lala gidiyay lacag fara badanna laga cunay, haddana dhinaca kale golaha midowga musharaxiinta waxay u badan yihiin hal beel oo ah beesha Hawiye, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay u suuragelinayso hogaamiyaasha Hawiye in midkood uu doorashada ku soo baxo, ha noqdaan madaxweynayaashii hore Shareef Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Golaha midowga musharaxiinta nafsad ahaantooda deegaanadooda waxaa uga furan kacdoon oo waxaa la isku haystaa kuraasta qaar. Sheikh Shareef iyo Xasan Sheikh iyo Cali Guudlaabe oo dhowaan tagay Cadalle iyo deegaano kale oo ka tirsan Hirshabeelle xitaa waxay ku soo hungoobeen in shirarka qaar ee kuraasta looga arinsanayay ay ka qayb galaan. Waxaana loo jeediyey eedeymo iyo tabashooyin aad u xoogan oo la xiriira markii ay xilalka hayeen in waxyaabo kale ay ku mashquuleen oo ay dadkooda ka leexdeen. Mareykanka iyo dowlado kale oo reer galbeed ah dhaqaale fara badanna ku bixiya dowladnimada Soomaaliya ayaa iyagu waxay yihiin kuwa sheedda kala socda xaaladda. Waxaana ay doonayaan in doorashooyinka la gudagalo marka hore, isla markaana iyagu ay qayb weyn ka qaataan sidii loo dardargelin lahaa wixii intaasi kaarsan. Laakiin iska daba wareegan siyaasadeed lama oga halka uu ku dambeyn doono, inkastoo Farmaajo uu arko fursad aad u weyn oo uu ku sii joogi karo villa Soomaaliya. Shacabka ayaa waxay u muuqdaan in culays badan ay kala kulmayaan xilliga doorashada ee aan dhammaadka lahayn ay ku jiraan magaalooyinka haba ugu horeysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Amniga caasimadda ma aha sidii hore, waxaa dadku ay la kulmayaan kooxo dhac geysanaya, qaraxyo ayaa mararka qaar dhaca iyo dilal toosa, halka dadka magaalada Muqdisho ku sugan mar walba ay dhibana u yihiin dowlad kasta oo timaada sida xirashada jidadka. Amniga oo aan waxba laga qaban, kaabayaasha dhaqaalaha oo sidoodii ka sii liita marka roobabka ay yimaadaan, iyo weliba si ka duwan sidii hore oo ganacsiga saameyn ay ugu yeelatay jidad muhiim ah oo dowladda u xiran marka la eego guud ahaanba magaalada Muqdisho. Inkastoo tan iyo markii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka yimid wadooyin muhiim ah la furay, Muqdisho xilligan oo kale waxay ahayd in ay la ciirciirto mashquulka xagga doorashooyinka, laakiin marka magaalada aad ku dhex sugan tahay waxaa dhagahaagu ay soo gaarayaan beel hebel ayaa halkaasi ku shiraysa, oo ma jirto nidaam kale oo kaasi ka duwan oo la xiriira doorasho hebel ayaa hoteelkaas ka dhacaysa ama doorasho hebel ayaa halkaasi lagu qabanayaa oo wadadan sidaas ay u xiran tahay. Itoobiya xaalad xun ayay gashay halkii waddo ee dadkooda ay ku heli jireen sahayda uga soo degta dalka Jabuuti, waxaana jidkan la sheegayaa in kooxo hubaysan ay xanibeen isku socodka, waxaana mara tareen ka yimaada dhinaca Jabuuti oo soo gala dhinaca Ethiopia. Sida ay warinayso wakaaladda wararka ee Reuters, kooxo aad u hubaysan oo looga shakisan yahay in TPLF ay taabacsan yihiin ayaa jidkan xiray. Waddadan ayaa ah midda la mariyo inta badan badeecadaha la gaarsiiyo 110 milyan oo qof oo ku nool gudaha dalka Ethiopia. Warbaahinta ayaa si madax bannaan waxa ay u soo bandhigayaan in sheekadan ay tahay mid warbaahinta ay hadal hayso, laakiin xaqiiqdeeda aan la soo bandhigi karin dowladdana aysan ka hadlin. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha oo la isku dayay in arrintan wax laga weydiiyo waa uu ka gaabsaday. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in koox dhalinyaro ah oo dibad baxaya ay weerar ku qaadeen waddadan isla markaana ay xanibeen. Itoobiya waxay gashay mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa ee xasilooni darri siyaasadeed. Kooxda TPLF dhinaca kale waxay yiraahdeen iskadaa bini aadame, xitaa roob inagama hor istaagi karo in aan duulaan ku qaadno dhinaca magaalada Addis Ababa, taasi oo muujinaysa in ay raadinayaan in loo maleeyo awood dheeraada inay u yeelan karaan qabsashada magaalada Addis Ababa. Cafarta iyo amxaaradu waxa ay ku jiraan dhufeysada, waxayna diyaar u yihiin in rasaasta ay kala hortagaan kooxdan Tigreega haddii weerar ay ku soo qaadaan xaggooda. Inkastoo dhowaan afayeen u hadlay TPLF uu hoosta ka xariiqay sida ay wax ku socdaan haddii ay ku sii socdaan in kooxdan ay awood ku soo afjari doonaan. B oo culays siyaasadeed oo xoogan haatan la kulmaya lama oga sida uu xaaladan uga fursan doono.
waxana dhawaan oo dib loogu doortay doorashooyin ka dhacay gudaha dalka Ethiopia ay muujinayaan in mudaxiladkiisa uu ku dhameysan karo qalalaase. Ethiopia hadii qalalaasan ay ku sii xoogeystaan inaba faa'iido uguma jirto wadamada geeska sida Ethiopia iyo waliba dhinaca iyo Somalia, Djibouti, Sudan iyo meelo kale oo Afrika ka mid ah. Waxaana Ethiopianku marba marka ka dambeysa ay muujinayaan walaac aad u culus oo la xiriira xaaladda doorasho ee dalkaasi. Aan iraahday xaaladda xasilooni darri ee dalkaasi iyo abi sida uu ku doonayo inuu ku soo afjaro qalalaasaha. Guud ahaan waa naga inta barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda Haga Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tageynaa sidaa iyo nabadgelyo.